anigoo ah axmed milge ducaale waxaan halkan ku duubayaa tix yaroo aan u tiriyey shirkadda telesom xogogaal wareysiga xaalkeeda telesom markaan helay xaqiiqadii waa meel xafidan oo xoolaha la dhigan karo oo cidna aan la xadahayn xaaraan ragaan cunin oo quriskoodu xay yahay iyo wadaadaa xilkowsida waxhayaatan noo timiye ku xamdiyey islaamkii xaakina wallahay u hawsii bin xididadeen loo maray xujaab adago iyo xumaanin weligeed teeda kale waxay tahay shirkadan tasawgee turaabkaa ka fara badan ee taawarada la sare kaceen tayadooda fiicnayn ee telesom kudayadkaa aadmigii ka tooriyo nambar raadsay telesom adigoo takliif gelin meel laahal u tacadiin saadeeda tooskaa naga gelisay taabka shirkad weeye taamahoo taa kulaysay aadmigii taageeraa la hado